arooskii walaalkay aniga oo joogo ayaa dahabkii aan xirnaa iyo dharkiiba ay igaga furatay walaashii aniga ila dhalatay. Maadaama laygu liidayay ilmo badan oo aan dhalay iyo ninka iguursada oo munaasibkayga aan ahayn oo haddana reer faqiir ah ka soo jeedo, maxaa dhacay? Heer waxaan gaaray dahabkaygii si ka laga bixiyo. Haddaba la soco fiidiyowga bilow ilaa iyo dhammaad biidni illah asxaabta qaaliga ah oo nagu xiran. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamay dhammaan soomaaliyeey meel walba oo aad joogtaan. Ku soo dhawaada channelkayna farxiya tabakal channel, gacmo furan iyo saafi ay qalbi idin jecel asxaabta qaaligo inagu xiran. Asxaabay aad iyo aad ayaa u mahadsantiin sida quruxda badan oo noogu xirantiin oo noo dhiirigelisiin mar walbana garabkeena u taagantiin. Kama daalaa inaan idin dhaho waa mahadsantiin asxaabta qaaliga oo quruxda badan. Sheekada gabadha ila soo wadaagta waxaa la yiraahdaa magaceeda Malyuun. Leegta inoo saara asxaabay, muhiim ayay inoo tahay inaan leegta noo saartaan. Soo wada dhabaada sheekada gabadha ila soo wadaagta magaceeda waxaa la yiraahdaa Malyuun. Malyuun waxay ku dhalatay magaalada tan Muqdisho ayna ku soo barbaartay kuna soo kortay. Malyuun waxay ilaa heerkeeda waxbarasho ay gaartay ilaa iyo dugsiga sare. Malyuun waxaa ka weynaa laba gabdhood oo curadii curad ku-xigeenka ahaa, ayadana da'da saddexaad ee reerka ayay ahaayeen. Kadibna inta la dhalay oo dhan wiilal ayay wada ahaayeen reerka Allaha barakeeyo. Malyuun waxay tiri, markaan aniga dugsiga sare dhammaystay waxaa lasoo doontay walaashay Deeqaluul ayaa lasoo doontay. Deeqaluul waxaa soo doontay nin hogaamiye kooxeed ah oo caan ah, wiilkiisa ah ayaa loo soo doonay. Deeqa waxaa loo dhigay aroos lala yaabay, hadda aroos aroosyada dhaafay ayaa loo dhigay. Reer ahaan riirkaygana aad ayay ugu faraxsanaayeen maadaama aabbahay uu ahaa nin magac leh, hooyadayna laandheera dadaa kasoo jeedo. Yaa marka waxay tiri waa la aroosay walaashay Deeqaluul, aroos aad u qurux badan ayaana loo dhigay. Waa la joogay arooskii walaashay markii laga soo gudbay oo hooyo la leeyahay, qof walbo dahabka gabadheeda loo gaday, alla aqalka loo dhigay, alla guriga la dejiyey sida loo waardiyeeyo, alla guriga alaabta taala, abaababa lagu haayo. Hooyaday dahabka la siiyey lala yaaban yahay, alla gaba ciddaan saddex gabdhood keliya haystaan, saddexdoodana dahabkaba way ka qiimo badan yihiin. Asi tiraahdaa, hooya haa, gabdhahayga dahabkiiyo dheemanka la sheegaba way ka qiimo badan yihiin. Waqtigu wuu socday, waayihiina way isgureen. Waxaa lasoo doontay ayaan da'di aniga iga weyneed ayaa haddana lasoo doontay. Waxaa soo doontay dowladdii hore ee kacaanka nin madaxda ugu sareysay ka mid ahaa ee dalka Maraykanka jooga, wiilkiisa ah, sababta aabe dowladdaas ayuu asagane meel fiican ka hayay. Anaga waan qaxnay oo magaalada waan ka qaxnay, isla Soomaaliya kama aana dhex bixin, Baraawo ayaan tagnay. Baraawo in muddo haddaa soo joognana waan soo laabanay oo magaaladeena ayaan dib ugu soo laabanay. Gabadhii ayaan aheeda lasoo doontay, ayaan arooskeeda waaba la yaab haddane taariikhda ka dhacday. Aroos aad iyo aad iyo aad u qurux badan ayuu ahaa. ayaan arooskeedii labaadna wuxuu ka dhacay dalka Kenya, magaalada Nairobi ayuu ka dhacay. Hooya iyo gabadheena curad ee xaawadeeqa aheed, gabadha weyn oo curada aheed, iyo anaga iyo ayaan iyo hooyo iyo aabe iyo wiilasha qaar ka mid ah ayeeyo Nairobi ayaan wada tagnay. Arooskeedii labaad oo si cajiib ah meesha looga soo agaasimay ayaan ka wada qayb galnay. Arooskii ayaan ka wada qayb galnay alxamdulilaah. Waxaa dhacday markaa muddo bil ah ayaa meeshii soo joognay. Waan soo laabanay oo dalkeenii hooyo ayaan u soo laabanay. Hadda gabdhaha joogo aniga ayaa u weyn. Tii curadda waa tii la guursaday, curad ku-xigeentiina waa tii la guursaday. Curad ku-xigeentii wuxuu dhahay ninka ilaa aan uga soo dacwoodo keeya ayay ii deganaanaysaa. Waxaa dhacday markaa muddo saddex bilood ah markii isla joogeen. Hadda waa dadaan is-shukaansanin, waxaan ku dhahay is-aqoonin, is-fahan waa ayaa meeshii ka dhacay. Gabadhii mar walba waa soo qaylinaysaa, ninkii wuu qaylinaa. Waxaa la bal kasoo tag eedaa degi doontee. Gabadhii way kasoo tagtay Soomaaliya, ee Soomaaliya noogu imaaday. Waxay tiri, ma rabo ninkaas, haweenaana rabin, maalinaana rabin, naacidda intaas qarashaa bixisay,
intaasoo hantiya lagaa bixiyey oo saan ah sidaa ah ilaa maraykanka aa ka tegays xitaa isdabaaliyo la joog ninka. Waa ii diiday walaashay, waa ii diiday. Kadibna ciddii go-aanay qaateen gabadhii walaashay ahayd waa lasoo furay. Haddii lasoo furay reer oo nasab ah oo aada u wanaagsanay ahaayeene maysa dhihin gabadhan anaga 4 bilood oo keliya ayaan qabnaye, hantideyna hana loo soo celiyay, iyadaana dhaqankeena diidaye, maysa dhihin. Saasaa socotay in wax walba la iska ceshan karo. Gabadhii iyo wixii markaas dhaqaale ahaan oo marka meesha ka qaadmayay waxaa ladhahay guriga dhan ayadaa iska leh. Alaabteedii way iibsatay, walaa guriga asoo sidiis u camirnaa laga iibsaday. Alaabtii taalaan ka hadla ayaa laga iibsaday. Kadibna waa soo amabaxday Soomaaliya ayay nooga imaaday. Ayadaa marka iga weyn hadda, ayada ayaa iga weyn. Alxamdulilaah, wixii tiri waxaan joognaba. Gabadhaas shaqada guriga ma qabata ayada. Guriga waxaa shaqada ka qabta naagaha alyoomka, yaa dhar loo dhaqaaya, alaab loo dhaqaa. 3 kamida ayaa guriga rukunka ah oo subax walba noo soo galaan. Keliya anaga cuntada ayaan karsanaa. Cunto kariskane aniga ayaa u xil saaran oo cuntada reerka aniga ayaa kariyo. Qadada, quraacda, cashada, casiriyada ayada bakeeri sii jeeda soo ma jeedisa. Ana guri ma hagaajiye, alaabna ma dhaqi, dharna ma dhaqo. Oo 3 waqti ayaan reerka cuntada u kariyaa. Ayada xitaa waxay jeceshahay in madaxeeda hooyo ay u feerto ama ay u shanleyso, ayay jeceshahay. Ayaan waxay tiri haddana markii abaar la joogo oo ayaan ay garoob ay tahay muddo sanad oo kaleeta ah ayaa ayaan lasoo doontay. Waxaa soo doontay wiilkii guursaday gabadha curad, nin ay walaalo yihiin, nin ay qaraabo yihiin ayaa soo doontay. Oo qaraabo dhow ay yihiin, saaxiibana ay yihiin, oo isla magaalada la joogo, oo magaalada ay u shidan tahay aa soo doontay. Hadda arooskii haddana waa wala yaabay, aroos khataraa loo dhigay, ayaan waa la guursaday. Aniga marka waxaan saaxiib la ahay, waxaa jirta subax walbo in aan u kalaho hilibka geela ah. Hilibka geela ah aabe aad ayuu u jecel yahay. Meesha daqayda loo yaqaano ee jilacsan ama dhuumatada hadba saa u taqaanid ayaan doonaaho, waxaan kasoo gadaa 2 kiilo oo hilib ah. Dhuumatadaas intay kiila ii noqoto, kiilii bar hadda ii noqoto waa quraacun, quraacdaasaa lagu kala yaacayaa. Iyo qadadii oo biskeeti laga rabo hilib ariyaal dhex gashtaa, maadaama guriga iska dad badan yihiin oo qaraabi ay buuxdo. Subax walba marka waan ka lahaa, oo ninka haddaada subax hore aad u tegin dhuumatada kuma aad gaaraysid. Waxay tiri wiil ayaan meesha iska baranay, oo asoo cadigiisa wata asagane meesha soo mara, mar walbuu isalaamaa. Marka anigana kuma mashquuli jirin oo guur iyo heblaaya lacag badan laga dhiibay iyo waxaasoo dhan iskuma mashquulin jirin. Wiilkii maalin maalmaha kamida hilibkii oo soo daahay ayaan meesha u fadhiistay. Way ugu soo maray, hay ii baran milyuun ma fiican tahay? Ha aan ku dhaha waa fiicanahay. Ani magacayga maba kuu sheeganayaa, kuu sheegay mar walbaa ku maqlaa milyuun adoo lagu leeyahay. Maalin hore gabdha adeega markaa waday, gabadhaa kaa dabaqeelinaysa milyuunay milyuunay kulahayd. Intay degantihiin ayaan ku dhahay biirkii, bisinka meel fogaa degannahay, intaa u kala hadaa marka subax walba adoo cadigaaga haysto, inta aa usoo martaa, muwaada reer laheen oo reerkaaga wax ka soo cuno, maxay taa cadigaa wadatid? Wuxuu yihi reer waa leeyahay, hooyaday macaan iyo walaalaheedna way wada joogaanoo suuqaanuu ilaahay irsaaqadeeda geliyo, suuqaan usoo kalahaayo, tukaamo ayaan na nadiifiyaahun furahuu dhahay. Mis wiilkii sidii aan isku baranay, hadda meesha calaf iyo owlaad fara badan oo ilaahay oo na siin doono ayaa ka qorneed. Subixii dambe ayaa haddana sidii oo kale is aragnay, sidii aan marku wada sheekaysan jirnay. Subaxdii qaar waa la istaagi jiray, subaxyada qaarna anoo degdegsan waa soo gudbi jiray. Guriga haddaa imaado maraqaan buubsiiyaa, aabe maraqiisa maraqyaasha lamid ma aha, hilibkii barandhada waa inay isku jaango'naadaan. Kadibna quraacdaa miiska ku diyaariyaa hooyo aabe markay quraacdaan oo la kala daneysto, qolkiigaasa unbaa iska soo galaa jikadii oo isdhex taalo. Naagaa ku shaqale alaabtas inay dhaqdo, jikada hagaajiso, musqulaha dhaqdo, mid nadaafada, mid dhar wixii wasaqahay dhaqdaa. 3 naagaa imaada guriga. Walaashay ayaan waa la guursaday. Guri aan guriga ka fogeyn ayaa la dejiyey, oo aad aan uga fogeyn ayaa la dejiyey. Waxay tiri waa la joogay, wiilkii ayaan jeclaaday jaceyl aad iyo aad u daran. Sababta wuxuu ahaa insaan aad u naxariis badan, wuxuu ahaa qof aan lagu soo koobi karin naxariista iyo wanaagga uu leeyahay. Inaan maanta dhan aan ka hadlo ma soo koobi karin. Kaaga daranta dukaamadaas dadka uu nadiifiyo subixii ka sukoow, wuxuu leeyahay gaarigacan. Gaarigacankaas oo ku xamaalo waxyaabaha dukaanka laga qaadayo, meelaha dhudhuw la geynayo kale. Maanta camal gurigaa marka anaa mas-uulka ah hooyo ka sukow,
raashinka doona maad raashin hebel aad maal alay hay bakaran aada ayaan imida weyn waxa laga yaabaa bakaaraha meeshu ku yaalba inay si aqoonin isla weynan ay qabaan midda weyn gaari ayaa lagu gel lagu keena guriga gaari ayaan lagu qaada hooy hadii soo salaamayso ayadoo tin ilaa cirib dahab iskaga soo tixdo ayay imaadaa ninkan kaloo guursaday ayaanne sidoo kaleeto ayadana dahab iyo adduunya loo iibiyey anigana marka saasaa layla rabaa laakiinse calafka ayaa meeshiisa yaalo cid bedeli kartaa ma jirto waxay tiri saakay oo kale raashinkii ayaan doonay oo baqaarkii ayaan rabaa inaan aado wiilkii darawalka gaariga aabana mausan joogin aabana gaari kaloo ku baxay gaari waxaa yaalo guriga haddii wax emergensiya dhacaan ilaahay naguma keenee lagu qaado qofka isbitaal lagu geeyo ama suuqa haduu fog yahay oo kale raashinka sidoo kale raashinka bisha markaasuu adeegayo kale gaarigaana qaado raashinkiigan soo gataa gaariga qeybta dambaa la iisoo saaraa bis alxamdulillah marka wiilkii mausan joogin hooyo waxaan ku dhahay darawalkii ma joogo ee maxaa sameeya raashin ma yaalaan ku dhahay caawa casho wax laga dhigaayo malahan aan ku dhahay hooyaday hooyo marka waxay igu tiri oradoodoon suuqa waaba kana kaama fogey waxay tiri waa soo baxay waxaan degannahay aday bakaare aadna ugama fogin cabaarna u jirnaa laakiin waxaan soo istaagay tiri laamiga oo wax saas aan ii jiro laamiga baar waxaya geeskeena maro ayaan soo istaagay BL-aan ka raacay suuqa meeshii ku aadaneed ayaan kaga degay gudaha usii galay baqaarkii anaga raashinka aan ka qaadanaynay ana u dhow aawiirkii oo gaarigacan alaab ku riixaayo ayaan is aragnay oo milyuun maanta waa soo dheeraatay suuqa imaadee ha aan ku dhahay suuqa imaada maanta maxaa rabtay baqaarkaasa raashin kasoo doontaa ku dhahay anaa kuu qaadaayo hayaan ku dhahay marka baqaarkiiaan tagay dhahday raashinkan ribaan dalbaday kadib ninka lambar uu iisoo qor wuxuu dhahay hasoo bixin aabaha ma ogol gabdhihiis inay lugeeyaan saasuu wiligiis dhihi jiray hasoo bixin soo wac alaabta gaariya in kugu soo dhiibaa waayahay alaabteydiiaa isku tootoosiyey wiirkiiya iyimid wiirkiio marka ninka baqaarka la hadlay hebel ma fiican tahay maliyuu maa taqaanaa haa xaafadooda maalin walba soo aqbaraa walaa saaxiibo ilaa meeshaa degintiin maa kasoo lugeysaa haa haa meeshaa kasoo lugeeyaa bis wiilkii alaabtii oo gaarigii dhaqdhaqdhaq soo siiyo oo isoo wada qaaday alaab aada u fara badanay ahayd oon soo adeegayay waxay ku qaadanaysaa laba mar inuu u laabto kale alaabtii oo isoo qaaday waa soo daba kacay waa sheekeysanayn waxaan ku dhahay waa culays asuu yiri aniga ma sidiyo gaarigaa sido waxaan ku dhahay gaariga hal lug keliya oo qabaayo xoogga lagu riixaayo adiga ayaa iskaleh wuxuu ugu dhahay ani macsaraan cabaa habeenkii oo ma dareemo waxaas habeenkii waxaan cunaa u dhahay cambuulo iyo macsaro aan cunaa ma dareemo waxaas u dhahay alaabtiisu waa usoo daba socday laamiga markaa imaanay ani gaariga iska soo raacay waxaan ku dhahay gaariga alaabta ii saar waxaa ku dejinaa wadada laamigeena laamiga wadada gurigeena ku aadinaa ka dejinaa intaasna gaari gacan kale u haraamayo u dhahay lacagta ana ay anficeysaa intaas aa ku dhiibeysa waayahay waxay tiri alaabtii waa isaga soo qaatay anigana gaarigaan soo raacay wadadiyaan kaga degay gurigiinaa imaaday gabdhigiyaan ku dhahay sanduuqa meesha raashinka lagu xareeyay hala ii nadiifiyo wuxuu soo socdo soo gurguurtaba waa u yimid hooyo banaanka fadhiso ayuu imaaday hooya banaanka iyadoo fadhisa markuu imaaday alaabtaya u wadaa milyuuna u wadaahu ku dhahay soo gudbiyaa la dhahay woo soo qaaday kiish sokora kiish bariisa kiish bur ah wixii oo dhan oo soo dedejiyey alaab kalaa maqanaa ku dhahay hooyo waxay u tirnaaya alaabta kale naagaha dambiilaha sidaa inta loo soo saarsado ayaa ilaa gaariga lagu keensadaa asaan ku dhahay hooyo wiilkaanaaba u baahan lacagta aan intaas intaas ku dhiibaayo way ku fog tahay meeshee mana iska soo daba laalaaban kare bakaaro waa kanaa u dhaha ma igu fogo alaabtii uu dejiyey wiilkii marka alaabta markuu dejiyey maxaa ku dhahay alaabtii kaloo doonay saacadii haddana ku qaadatay woo keenay alaabteenaan dhigana hooyo marka waxay ku tiri lacag fiicanay siisa anaa lacagaan siiyey waxay ku tiri marka maa dhow intay degantihiin meeshay degan yihiin oo u tilmaamay maasha allah tiri horta wiil aada u qurux badan ayaa tahaye ma daruuftaasaan kuu gashay oo gaar gacankan riix ku tiray haa yaa tahay qabiilkaagana reer hebel waa iska caadi gaar gacankaaga ee dhahda haddana hooyo wiilkii waa uu tegay marka markuu tegay hooyo waxay ku tiri bil walbo raashinka adiga noo keen haddaa meelaha martid naga soo kormeer bal bisha xilliga gebagabada ee tahay nasoo kormeer milyuun ma rabo inay suuqaas tagtagto ayadoo meelaha mamareysa ma jecliyin waayahay kadib waxaa dhacday ee dhahday wiilkii asaga ahaa jaceyl xaddaafa u qaaday sababta naxariista uu leeyahay wanaaga dhowrsanaanta xoolaha islaamed soo iskaga ilaalinaayo wuxuu ku yiri hooyaday maalintii lacagta siinaysay
ايدو ايجد ده لعقتان اني حوجيجا ما حوجيجا انت وا بكاري لا انت روح لغو كينا والي يقانا معروف واي لكيس هذا ايجد ده ما يوضحي ما يتري انا هو قرتي اني انا محانا انا هو قرتي هو يدا وحا هو قد اوجي وهو يدا هيلب اري ادوي انت اسيسي لعقت اوجي يا كودحي بس صوت العقد بيلك اقول قتالو هذا يدا انا وضح هذا ان ادريمي سمالها ان ما قان العقد زميله لغا سوقش الى هذا مشي كريان هذا بس وحيت الوقت جو سعودي وهي هنا وإسكورين إن جبدي ولا شيء إهات عردين إهات أي إن مدة لقبي أي حد أم شيء إلما متانا إلى هسيجي جبدي أي جرجة لكين جرجين أسبتار كمرك لقصة صاري جرجة أي هواي كين تو بحتر أنا أي جبدي إذا أم شك صارايو إن مركان أم لا جرجة كسو كسو كردي صبحي هيلب أري أكله هيلب جيلة أكله وحكاري ويركي أني أسدى مدة أيام ودوين كلام يلا بقى أنت أسرع استعمل لأن جورج مكيري كان ويكي جارج على هاي أيام شاكي سنة وحنا كنا هني هو جورج إيوه ما وصل شاكي سنة هو يدي أمرير أبهي حدي أركان أنا نين طريق لتهاجن ومناسب كوما أحدنا اللي يده هايو طريق على إيسارنا هاي ورهي دسول لبسوني لبسيني دقيقة كنا كنا هاي إي إي مو بنا كران كرسي كودي غاهي وهي هاي ويلكي وأسرعني مالي مال محكمة ده سوق انت على تجي انا لبسي قروح بدن اسوي اي بي لهذا ان كدبنا وحاكو ده هاي هبين كي مركا اي ايماني سيد بل سوي لبسو واي هاي هبين هبين هذا كميد هو ايماضي بنان كو حفلي ابهي اي ادير كي وحوي دي مليون كاسالي رها مليون واي جوكتا ادير اي دسو استاغ مليون مليون ادير بنان كالو قوتا غين هوا صوبحي ها هبل في عنتها في عنه سو قدب آن قولها قول كفاليه أيام فليسي ماشا عبتانا أوكياني شاحنا أوكياني ماشا أكوشا كيساني قول كيانا فاليه إيه ويلشي يرير ميت كميد أها ماشا وحكو آخر سنة ماشي سو فليه أساقاني وماشا أكوض الشيء كيساني حودة أنا مليوني ورتوا كاهلي وانو كجعل هاي لكيس مأبو دا واي رير كاغ إنا كاسو دونتو إي إكاسيان وحان قولها ولالو أنيق بسيدو كاليتو لكن walaaladay nimanka shugaansanay gaar aad ay ku iman jireen ee ma aqaan hooyo si bay salaanta ugu boobi jirtay adiga xaalkaaga soo noqon doona ma ogeyn bis in cabaara markuu joogo saacad amal guriga oo joogay aan wiilkii soo dhaweeyay markaa hooyo waxay fadhisaa ganjeelka meel u dhow ayay fadhisaa oo aabo baxay meesh ku sugeysa bis wa u salaama markaa hooyo markii uma maleysa gaar gacanlaha ahay ay eedda ma fiican tahay ayuu ku dhahay وفي عنا إيدي برمان دوسيتي ما في عنتي نا إما هذا بريني ما جي إيمان تجار جعنك أوتي وأشيغا أشيغين وحكوا له هاي وير كان هبل أيال يره هذا ها هبل مي على يره هذا ها يد برشة ونعكس هذا برشة ده أنت كم كابني ويلي روق روح بدن وات هاي وانكسود وين هي تري ما هو هاي سطح وير كي جار جعلها هاي إن أوي هاي والجوجي وحكوا له أسبوعي هل مرد أي ما دواسك أوكي أنا كنا هاي marka qaarna subaxii saa isku aragnaa labadeena u degdegnaa hadda asagoo iga hormaro oo kale uu isuga meesha hilibka igu sugaa hadda aniga ka hormarane aniga ku suga meesha hilibka ninkii hilibka ayaa arkay inaan istaneyneyno ninkii hilibka ayaa ii yeeray wuxuu ugu yeeray malyuuney ninkaan naftiisa ha galaafsaniin malyuuney ninkaan waa maskiin xoogiisa ku nool gabar reer hibilkan ah adoo ah oo haddana cidihiina ay tikniki xabada adeegsadaan wiilkan masaakiinta ah dhuunta u gelin waa ogaa walaalada sida loo aroosay mid labada nin guursatay kii hore iyo kii dambeba iyo tii kale waa ogaa marka ninkan arooskaas ma awooday carabka ka soo ridin oo idhaxay waxaan waa calaf aan ku dhahay calafkan meesha uu nala tago ayaan leenahay waa iska soo gudbay waa la joogay galab galbaha ka mid ah ayuu yimid marka galab dheer uu yimid galabtaas hooyo waa maqneed ma ogi waxay usoo degdegtay بس هذا إماعي قلك فريق عن فريق سنة إن قبل أمشي أقول جي جوكتي بحيث روان وذا الشيء كي سنة وانسود ويجي يريد مركزان أقصو بحيني أي هو ينجوهر تمين أستبيل كم ميلان كواركي أساكو ده ما هو يهبين كل سوق ما أنا نبارين قو قلبي أم بقى له ميل كلا كواركتي ما يعرفوا ده ولا واسع ده وقتي حلي وحال جاري لاشين كأنا قد ما هذا الجاري إن بشي بشي مركب ورقدا قرا ورقدا سو إجا قعتا أديجي نيكو أوجيا أديجي وقصو قادنا نيكا أدي أبا العقد سيو وأديجي أقصو قادنا
guriga raashinkiisa. Waan qoray warqadii, warqadii iga qaatay wuu baxay, adeerku u geeyay, wuu noo soo adeegay, waa soo baxay. Maanta waxaa la socday inay saaxiibihiin oo gaarigacanka la wata ayaa la socday. Waa la yimid alaabtii soo dhigtay, hooy waxay tirnaa heedhe, markuu baxo alaabtii dhigdhigay. Naa kan adiga habeen ku shaqaansado guriga yimaado iyo kan maxaa isku galay isku egyihiin? Asaan ku dhahay maya hooyo, waxba iskuma gelin. Naa warkaa meer iga qoray tiri, bal si fiican u fiirin doonaaye, waa isku egyihiin tiri labada nin. Asaan dhahay hooyo, waa laga yaabaa inay isku egyihiin, akse aan uma malaynaaye inay isku egyihiin. Oo waa isku qaab, oo waa isku dhir, oo waa isku midib, maxaa qaldan tiri marka hooyaday. Maxaa qaldanaan lahaa? Calaa kula xaal, wiilkii wuxuu leeyahay waa agoon, agoonnimo ku soo koray. Walaalidiis gabdhay u badan yihiin asagane, anaga meesha Ilaahay wiilal noogu badiyay gabdhay u badan yihiin. Alxamdulillah, hooyadiisa oo aad u jeclaa joogto. Hooyada waxay ka shaqeysaa, maxaa la dhahay, isbitaal ayay soo nadiifisaa, ay ka shaqeysaa. Gabar asaga la dhalatay sidoo kaleeto, hooyada iyo gabadhaba isku shaqabaa, isbitaalada soo, isbitaalkaas isla soo nadiifiyaan oo labo meel ay kala shaqeeyaan. Gabdhaha mid ka mid ah waa cuuriyaan. Adi xaalkooda waa bariga dhexe, asaga waxaa ka weyn laba gabdhood, kadibna asagaa da'dii saddexaad ah. Reerka marka xidigii usoo baxabaayo hal maalin wuxuu dhahay dabkeena ma deensanaadin, hooyaday oo jirina isbitaal la'aan igmaysa noqonin. Wuxuu Ilaahay isoo siiyo, waan kula akufaahu meeshaan dhigaa guur aan ku heshiina. Marka waxaan dhahay wixii dhacaa ha dhacaane isoo doono. Wuxuu dhahay reer adeer maanta na garab taagan, amaas leeyahay xaasi intay kuu doonaan ay kuu dhisaayaan ma jiro. Laakiin reer abti ayaan leeyahay faqiir ba ahaadaane qalbiga taajirka ah, reer abtigay abtigii hebel ayaa u bandhigi doona arinkan. Waa la baxay, abtigiisii uu soo raadiyey, arinkii uu sheegay. Abti wuxuu dhahay maanaga deysid gabar reer hebelkaas ah, ma guursan karno, kabtaasna nooma gashee, maa dhow inaga daa. Wuxuu yiri abti, maanta haddaa ideyrin laheed ideyri, haddaa ii dooni laheedna ii doon, wixii dhici laha dhacee. Abtiga wuxuu yiri masaafeyso walba markaa masaafeysid aan dhahne gabadhaadi, gabadhii anagaa qabno. Wuxuu yiri markaa masaafeysto waa markii idili lahaayeen oo gabadhii woo sixirada ama xooga u sheegtay lay dhihi lahaa, ma rabo inaan taas sameeyo. Ha ii soo deeriyaan ama ha isoo siiyaan, waa in ii doonaa gabadha. Reer abtigii hadda reer abtigiisa faqiir mooyaane, qabiilka oo ka dhashtay reer abtiga faqiir mooda ahaa. Reer abtigii fagfagoo dhahay nabadoonkoodii u tegay, arrinkii uu sheegay, war waa dooneynaa halahay wilibba, waan dooneynaa suuriyadii wax walba anagaa ka bixinayna. Wiilka lacagaa la qaaraamay, lacagtii laysku soo qaaraamay. Muddo 2 bilood ahaa lacag loo aruurinayo wiilkan lagu aroosiyo. Hooyadiisa khayr allah siiyay laftarkeeda wixii aroorsato keed ay ka dhigatay ay dhahday dahabaan soo siisanayaa gabadha si aan u doonto. Waa la isku yimid tolkii reer abtigiisa ahaay oo dhan ayaa isku imaadeen. Ilma haddii agoontuumaan ee adeer gacan siiya ama garab siiya ay waayaan, waxay garabsadaan reer abtigooda waaye. Waxay tiri aabaheyaan la balamo, waxaan ku dhahay hooyaday wiilka horta waxaan ku dhahay way kaa shakisay dambaha imaanin guriga, inaan isla hadalna, inaan meelaha isla istaagna mooyaane. Aabaheyaan berimiyo, waxaan ku dhahay aabe maalin hiblaaye dad ayaa kuu soo socdo, waa abshiro wiiriyaa soo socdo. Reer wiilkii imaan jiray reerkiisa kuu soo socdaan ku dhahay waayahay. Hooyo asxaabteedana laba naag way saaxiibo yihiin oo maalqabeen ah ayay u wacdo guriga iskugu yimid, iyo asxaab wixii ahaa meeshii cabitaana diyaariya, kuleyl iyo qabow maxayd martida cabaysaa. Martidii gaari ayagoo wataan, 3 gaari wataan, ayay guriga yimaadeen. Jug ayaa la soo dhahay. Haddii la yimid aabaa joogo, aabba da'dii ka weyneedoo adeer ah, adeer oo haddana nin wadaad ah oo diinta maasha allah tabaarakallah soo u barta, aadan malaysanaynin guurka nasab dhiman iyo nasab ah aanan aaminsanayn, oo aaminsan qofka muslim ma yahay gabadhaada waa u guurin kartaa, ma kafaala qaadi karaa, ayaa meesha joogo. Waxaa joogo abtigay kibir jabshe oo inta la kuulkuuliyo olol olol la dhaho, xabada laqe, xabada laqe, hebel waa xabada laqe, ola meeqa geesi oo dhulku ku aasay la leeyahay aa jooga asagane. Adiga meesha reer adeer iyo reer abti waa la isku soo baxaystay, reerkii aa lasoo dhaweeyey. Aniga qol meeshaan ahaa, waxaa gabadha mataanaha dhashay aan kula jiraa, yuu yihi itiro ee qodqoday, waxba uma aanan sheegin. Aniga waan ka aamusay, bis markaa meeshii wax yar aan taaganahay
ayaa hooyo socoto noo soo gashay. Aasi tiri ayaa heblaayo heblaayo hooyo, naa dadku waa dad reer miyi u wada eg. Hal qof oo dhexda u dhuuqsan tahay oo suud u xiran yahay kuma jiro, wada macbiisii wada hurgufayaanay tiri. Waa la soo dhaweeyey dadka cabitaana la siiyey, meeshii hadalo la dhaafsaday. Wiilkii yaraa waa kanaa waa uu la socdaa reerka, waa las wareystay, waa las qabiil weydiiyey. Aabbahay qabiilka wiilka oo ka dhashtay madaxuu ka ruuxay. Saas ayuu madaxa ka dhahay. Waxa meesha iigu jirto jaajuus u ah Baarliin. Baarliin waa gabar aan saaxiibanahay oo haddana daris aanahay. Albaabka laabkiisa ee daaha ayay isku qarinaysaa oo meesha rag oo keliya ku wada jiro. Qolkeenaas hoolkana waa hool lagu shiro. Waxa hogaamiyo kooxeed xitaa iskugu imaan jireen gurigiina. Waa hool aad u weyn, waxaana deganahay guryihii hore ee dowladda, guri ka mid ahaan deganahay. Bas meeshii amarka waxaa dhacday, laysku xog wareystay aabba madaxoo ka ruuxaa lahaa qabiilkii. Abtigay kibir jabshe xabada laqane, wuxuu yiri wiilkan gabadha ma geeyo. Gabadha walaashay maba geeyaba, nagu kala wada meesha waxaa la qabqab leedihiin iyo lacagtan aalaha aadaysiin umaba baahnin, lacagtan i waxaa wadatiin idinkaba gabadha ma goysiinaa lahay. Gabadhan gabdhaha lagu horeeyey ka horeeyey, sida lagu guursaday ma taqaaniin, waxa dunya laga bixiyey ma taqaaniin. War wax walba calaf waaye la dhahay, wiilkan wiil yar waaye, aabbihiis hogaamiye kooxeed ma aha, aabbihiise ma aha nin siyaasi ah, agoon waaye, agoonnimo kusoo koray, maantana kartidiisii dadnimadiisa rabo inuu ku guursado xaaskiisa oo ku dhaqdo. Waa wiil muslim ah oo soomo salaado hadde ilaahay diintiisa u jiheeyey, ma aha nin gaal ah oo waxba aan haysanin oo saan ah. Marka qofka hadduu diin leeyahay, iimaan uu leeyahayne, wax walbuu heystaa. Meeshii adiga baalaha laysku dhifo, reerkii in la raacdeeyo ayaa laysku deeyey. Adeerkay ayaa yiri halayga aamuso, anaa meesha u weyn, hadalka malaygaga dambeynayaa mise gogoshaan waa ka kacayaa? Haddaba qeybtan intan ayaa kusoo gabagabeynayaa, hela soco qeybta xigta. Wabillaahi tawfiiq. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.